Virula Channel. Wax la yiri guyaal hore gayigo abuura sama soo gandoodiyo agab gurada siyaal ayaa lagu garaadsaday garoo dunidu waa hoy guudka iyo hoosta ah gogol iyo furaash weyn labadeeda geesood cidna aanay garanayn mana aha gabaahiir mana aha gabaahiir gayi laga hayaamo laga guuray oo madhan umiyaa ku guud nool tiro aan la garanayn buuraha goshoodiyo godan iyo bad iyo webi inta gebi ahaantood dhulku gaaru leeyahay ha yeeshee gorfayntii lagu qaybsan garashada midba garab tagiyo raac ninba aragti goobaab iyadoo gu'weyno goor hore la soo maray mid yidhaa gafweeyaan lagu galo dunuubaha gashi weeye noloshuye inaa layska soo gudo guulaa inoo qoray mid yidhaah kasiin iyo kallada eebba weeyaan mana jiro ganaax iyo maalin layna kala guro balse dunidan guudkiyo goonyaha ballaadhani waxa wada gingiman oo garhka ay la joogtaa nimco galelefkeed iyo guluf iyo colaadba leh xeer godobta raabiyo haddaan guurti loo dirin haddaan guurti loo dirin gartoo taagan laba dhinac hadba sabeenno loo gudub hadba tala la googo hadba laysla garan waa geyi uuman oo jira sidii loogu gud furay